إثيوبيا شرعية مفهومة هذا مركز إن الصومالي ويدستو إن متغنى إلا سيا مقدو خرج كان وحكا إيمانيا دولدة فدرالك الصومالية يلقوا ليها يدك الصومالية يدك الصومالية يلقوا ليها وحلوقوا بي إيقاد كدي وحلوقوا سيقود بي ميدوغ أفريكا ميدوغ أفريكا وحكا دلبانيان بجت مركز قرم دي ميدوبي أيو ذي يكا دلبانيان لعيها الدين تين لقاء عفين أيو والا عقاهان أميسون دالك إيكو جوكتي والا عقاه يونسوم إيكو جوكتي إثيوبيا إذا كان كذا أنت ماشر وقرنيه أو أسكري كسر كذا أنت أو قرنت هاي ميدو أفريقيا وقرنيه وأمسونا ما ك إذا ما نكلي إكسترا كذا أنت يهرب ما كنا إيه شمت أنا ما دو سيكويري ومدي بانكشر ميدو أفريقيا ومدي بانكشر ما تغنى قرمة ميدوبي ومدي بانكشر ما تغنى إقد ويا كم ديها شمالي ومدي بانكشر كلهم وعنا وناكسن إذا لهن تيم بيخيارته وذا نجرح رداي ميل كاستي ودولي ذاك جوكتان ومركلي يحب أنت نفاق دادا وحنا دا وضيال برامج كنان درادا صاري دونا ورك يوجد بيهات النجس وقارد دلك إيطاليا. بدأ تكون مغلي دونتانا وح كم ذا دولة إيطاليا أو شاعسي إن دلك الصومالي لقسي يوم مقدو وح أي مقدو كدوني سنة وإذا ما دي أنا ده لقسي بالله ما تحويني هراء الله نعرسي عبد الله يوسف لقسي بالله إلى يوم من هذا إذا ما دلك إيطاليا كوسون دلك الصومالي أيه دهان وحنوجب هن هم مقدو هذا ما مذكو أفريقيا وقبلت كيجاد إيو عالم كبا ورقد أي أدرن. وحال سويدين ايا واقويانك الصومالي سويدين ايان يي مقدوغا كدون ايان مدولة دا الصومالية داد باسا اوفاسيري قاروح إليهين ماي اميسو وحالغا دون ايا دو اميسو مدولة ديه محاقودا صودري قرامدا مدوبي ايو محاقودا مدوغا يوروبي داد كاسا لغا دون ايا ماي قولابا ميل باللوغو تشاحي حتبا اقويان ننك لغو مقا عبو بيدان واساغو الرماهن اهد وقلون دولالالان السعودي ايان وحكا ويدين اينا حالادا إيطوبيا ايو ولبا qaabka ay wuxu doonayso magdhowga cid ay ka doonayso ee badaan ku soo dhawo ee aad boodo waay kornel ee qaabkay markaas iyo horta magdhowan iyo war aragnay oo yey magdhow ka doonaysa dawladda Soomaaliya magdhow ka doonaysa ma amis yaa laga doonaya horta ee horta ciidamadan Itoobiya ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan waxay ku imaadeen sharciyad amison ah iyo ku imaadeen sharciyad amison ah markii koow ee dawladda Cabdullaahi Yuusuf xilliga ay ka erimineen bay dhabo ay arkeen culays xoogan oo kaga badanka maxkamta ee maxkamada islaamiga ee yaa waxay dalbadeen gobolka igad oo markaas uu heystay ninkiisa engineer mahbub iyo ka dalbadeen in caawimaad la siiyo isma kaasan la soo gaaro Soomaaliya ee xilligaas markii loo gudbiyay igad oo arintaas la qaateen waxay u gudbiyeen hadana ee muxuu aha midowga Afrika iyo u gudbiyeen ee baarlamaanka Soomaaliya fariistay waxa ay dawladaha ka qayb galay Amson kuwayna qonayaan ee waxa la dalbaday in dawladaha safka hore in laga reebo balse dawladaha kale ay iman karaan marka safka hore waxa loo jeeda waa Djibouti Ethiopia iyo Kenya inaysan dagaalkaas iska qayb gali karin maadaama iyaga had ay wadaagaan laakiin wadamada sida Burundi iyo Uganda ay had aysan wadaagin xuduudna ka dhaxeynin in mataan ka qayb qaadan karaan dagaalka taasi markii ay dhacday baarlamaanka soo khilaafay laakiin markii dambadan dawladda safka hore waa lagu soo daray marka yaa ku soo daray markii baarlamaanka Soomaali ay baas maray arinta iyada ah wax loo gudbiyay midowga wax loo gudbiyay igad kadib wax loo sii gudbiyay midowga Afrika waxay ka dalbanayaan budget marka qaramada midoobay oo AU de ay ka dalbanayaan UN ka taas marka waxay u suurta gashay UN inay aqbalaan in ciidan la geeyo si kharashka iyagoo bixiyaan kharash waxa uu ka iman marka kharashkan wuxuu ka imaanaya dawladda federaalka ee Soomaaliya yaa lagu leeyahay iyadaa Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaad baa lagu leeyahay waa lacagahan la leeyahay deymahan laga cafinaya maxay yihiin lacagaha deynta laga cafinayo waa lacagahan Amison ee dalka ay ku joogtay waa lacagahi UNSOM ee ku joogtay waa lacagaha baarlamaanka iyo dawladda ay qaataan oo waxaan la leeyahay waxba la iska cafinaya wax weeyaan wixii ayagu ay isticmaaleen baba dib dalka Soomaaliya lagu waxayna ka bilow wixii la siin jiray daqiiq la siin jiray xilligii siyaad baray ka horeeyay ilaa hadda wixii ay qaadanayeen kulli waa ku qorantay qaramada adduunkan wax kasta uu siiyay meelba ku qorantay idood kasta ku siisa marka haday ay ka cafiyeen oo ku gooni haday ka cafinina way ku guleeyeen marka Itoobiya sharciyad ma qoleeda marka in Soomaaliya weydisato in ma taqaanay la siiyay magdhow maya uma laha soo waxay weydisan kartaa midowga Afrika yaa ilaahay innagu dad intaas naga dhintay askar ha ahaato marka Itoobiya ciidanka kaga dhintay meesha way qoran yihiin oo askari kasto kaga dhinta ay u qoran tahay midowga Afrika uu qoran yahay oo amsona oo amsona lacag bay qaataan dakhli lagu talagalay oo askariga ilaa 2500 $300 yey qaataan laakiin askariga lacagta la siiyo goonida ah Itoobiya waa $30 $30 iyo wixii la mid ah yaa la siiyaa isay u talaataa iyada waa si dawladdiisa laakiin lacagtan dawladda la siiyaa
ولوسو عليا كو مركا هدي او داو عمانا داو محوها وحي بحيان تسنة ايقا بحيو وحا بحيو ماتغانا ميدو افريكا بحيا والعين الله صوى مرنا يكميتا هدي او دينتان مقلو يكا بحيان هورا يكا بحين جرينبا لكن ايتوبيا محدوني سامركا ايتوبيا ماشي لو تقال شانكون إلا كانو كونتوكم ببكيني بي ماشي واكو مركا إذا ما كلاية أكسترها كقد انتاي يهرتا ماك إني إيه شمتانا مقلو سيكويري ومدي بانقشر ميدو أفريكا ومدي بانقشر ماتغانا قرمان ميدوي ومدي بانقشر ماتغانا إيقاد ويقا إيكمد هيرو سامي شمالي ومدي بانقشر شمالي ومدي بانقشر إيه أطالة مركا أيضا هي wax sharciye Soomaaliya qabana iyo ma aha Soomaaliya ma weydisan karto wax kaliye ay weydisan karta sharciye ma kaliye raad waxa way waa midowga Afrika waa dhar uu sawayay tahay in ay weydistaan kadib marka ayada ah qaramada midow la waxayo hadii iyaga isku afgartaan in YouTube wax ka maqan yahay wada ka dhintay inta la fiiriyo marka way siin karaan xagal caata ka iman marka lacagta waa lacag inaga aan leenahay weeye nalaga rabo inaan bixino mustaqbalka ee lacag hadda cash bixiyana leeyahay ma aha dad wax u fasirteen in Ethiopia ay ku wado bulbob Soomaalida in ay ku wado oo xog ay ku soo galiso oo sida hadda Eritrea dhawaan ay u tiray ee ciidankii naga dhintay leen ayadu sharciyad kuma ina gelin ee sharciyad kuma gelin way kala duwan yihiin Ethiopia ma kala yiraahdo Eritrea waxa dalbaday abiba dalbaday oo imaadeen laakiin looma soo marin urgabad idin looma soo marin midowga Afrika qaramada ma bixineen mushaar kama isa qaadanayeen marka wixii kaga dhintay iyaga xaq bay u leeyihiin inay dhahan nasiya Ethiopia Ethiopia da in dhahan way waladaa waa iyaga u yeertay laakiin umaana yeeran waxa u yeertay adduunka u yeero yiri meeshaan wad ilaalinaha ku taga waliba Soomaalidu way diideen waxa sheegayso way diideen baarlamaan ka diide wakiil isugu qaadi jiray oo baarlamaanka mataa isugu candhaaf xilayada wakiil Cabdulaysi iska hormaday ninkii ha ee Nurcade isugu gafeen oo xataa madawaha waa isugu joogay gudaha baarlamaanka isaa wada asbaab in gudoomaha ee dowladda saf qoray inay imaadaan xilayada marka dood adag ba xilayas ay ka dhalatay haba ahaatee maanta sharciyada Ethiopia oo malaha inay Soomaali wax haysto shalay baa lagu haystay dowladda saf qoray dooni mayno iyagana mataa iska imaadeen Okay. Adi adbu maatay hedda wadiyal kaasi wuxu aqoonyahan bidaan oo asagu si dhow ula socday sheegashada dalka Ethiopia ay sheeganayso magdhow ciidmadii kaga dhintay dalka Soomaaliya laga soo bilaabay xilliga Cabdulla Yusuf ilaa iyo yoomuna hada hadaba arrintan ayuu si weyn inoogu faahfaahiyay saaxiibka bidaan oo asagu inta badan indhaha ku yahay xaaladahaasi barnaamijka si shargaray saaxiibadeena la wadaagay intayna dibna ugu kulmi doono mid kan mid la madaw aanu kaga tagayna sidaa gali